كعضونك كله عي مجال البلدوين من قبل إيران مدة صومالية تشتد بحين الأسرة ملك السعي تشوكتو وأنا يعني سيد كوريس هنا أبوك ما أنتم وقلوبها البلش واسكحرية هي وحكا الصعودة عي ووصعودة تدخل الدرينك الدلكة آد بيقول لنا هي وحكا الصعودة عي ووصعودة عضون كان روحوها كعضون مدة صومالية سويسي لنا أقول إنه مروا لعب دونه ويو دادكو قليس بدن يدباتا بدن يو عبورس بدن مدهي دل بدن يخرج بدن يدخال حو مدهي وحن نغطي عقبات هل تاقن دولد الصومالي إيه دادك دي ما مرطو أو دلكو أكسو بحان المدعي كل عاي يبربركي فرقا كعضوان كاسو ها كعضوان افتيمي إن دادك يدالك الصومالي إيه دادكو دو أمد حقنايهين حرين كران waxaan la sugayaa waxa weeye in dhammaan dalka oo dhan ay ka dhacdo oo ay wada gaarto marka isbarba iyo waxii burcad badeed ahay wadda ka dhibaato ku heysay iyo kooxda hadda khawaarij la yiraahdo waxay ka sameeyeen waxyaalo badan waraysa waxay caqabad ku yihiin in dalka dowlad Soomaaliyeed ay dalka oo dalku maamulkiisa u meel uga gaaro waa kow laba waxa jirta fargelishay oo dana kala ha abuuritaankii ama khawarijta ama burcadweerda saddex dalkii oo ay isku galeen ciidamada shay oo waxa laga qaban karin haddii aan lahayn kubri jooga iyo haddii aan lahayn kubada jooga afar sumcad ummada Soomaaliyeed oo labadaba ay dileen oo taka Soomaaliya ay ka saareen dad burcadweed iyo argixsha shan diinta islaamka ku dhaqankeedii iyo maxaa wanaageedii oo dadka loo qaraariyay oo dadka soomaalida ee musuqa sheegana laga dhigay kuwa wax dilaya kuwa wax dacaya kuwa wax qarxinaya kuwa maraakiibta badda maraysa bagoobaya kuwa furcada labaduba sumcaddii diinta iyo ummadda soomaaliyeed meel booga dhacay labaduba waxay ka mid sayisiyiin lacag raadinaya wama fi groups wey lacag raadinaysa labadu waxay ka samaysan yihiin in ay deegaamada ay joogaan aan dowlad iyo nidaam ka dhalan ayna noqdaan deegaano virus ah oo maarti oo rabshado iyo dil iyo dac iyo boog ku jiro oo aan horumar ka jirin marka labadu waxay caqabad ku ahaayeen nabadgelyada horumarka dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada ummad Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka ka baxay looga adkaaday burcadbadeedii Soomaaliya maxaa diidaya qawaarirtan in ayada laftirkeeda lagu dayo dagaalka socdana af fikradihii shalay la helay lagu biiriyo horta waxaad ogaataa wax kasta oo gulmaya waqti koon bay leeyihiin mar waaraya meesha ay ka imaanayaanna Allah subxaana wa tacaala ba garanaya deg waxaan rabaa inaan kuu sheego magaalada Baladweyne oo uu ka bilowday kacdoonkan waa kacdoon indhaha u furay ummadda Soomaaliyeed wuxuu la mid yahay kacdoon waana taariikh dheh leh kacdoonka ka socda magaalada la yiraahdo Baladweyne wuxuu salka ku hayaa taariikhdii daraawiishta waayo waxay ahayd Baladweyne xarun daraawiisheed oo lagala dagaalamo gumaysiga oo xornimada ummadda Soomaaliyeed laga raadiyo waxaan xasuusanaynaa taariikhdii ninkii uu lahaa ninkii loodhan jiray indhaceel indhaceel ninkii loodhan jiray oo ahaan jiray abaanduli daraawiishta indhaceel daamay dadkiisii iyo beeshiisii weeye dadka hadda bilaabay marka waxaad garan kartaa kacdoonkii daraawiish ee gumaysiga lagula dagaalamayay oo ummad Soomaali lagu xoreynayay iyo kacdoonkanu waa isku kacdoon wey waana meesha kaliya albaabka loogu furay ummadda Soomaaliyeed mar kale in dowladda Soomaaliyeed ay min raas kaabooni ilaa jabuuta xukunto weyn oo dowladdii iyo nidaamku soo noqdo nasiib wanaag waxaan dalba bilowday kacdaanka buluuga ee laascaano oo labaduba ahaa kacamadii daraawiish taariikh soo kooyay haddana doonaya labaduba inay dalka Soomaaliyeed oo dhan isku furaan oo dowlad Soomaaliyeed qaado marka insha Allah kacdoonkaasi waa kacdoon guuleysanaya buluuga ka bilowday haddana waxa ujeedada wax ka dhacaya galbeedu ka dhacaya waa ujeedada wax ka dhacaya shabada dhexe marka way soconaysaa ilaa laga gaaro raskangooni iyo gada iyo bay iyo bakool waxaan hadda ka hadlaynay waxa ahaa kacdoonkii ka bilowday magaalada kacdoonka ka bilowday laascaano waa kacdoon lamida ka bilowday
labada kacdoonba waxay la dagaalamayaan oo ka hor yimaadeen caqabadihii waxay hortaagnaa dowladnimada soomaaliya soo noqoto, soomaaliya inay dowlad taama noqoto oo milkaas kaambooni ilaa mawyacade dowladdu ay maamusho oo adeegyadii la gaarsiiyo oo amniga laga shaqeeyo oo qarnimadii lasoo ceshay waxay hortaagnaa. Waxay ahayd nimanka hadda khawaarijka ay ahaayeen oo calanka madow wato ay ku orantahay suxuud ku oran yahay. Waxaa ka mid ah dhibaatada ay maamul gobollada ku hayaan ka mid ah, waxaa ka mid a gobolladan oo le waa goosanayo annagu dowladda ka mid maahayn masena aan goosanayn waa soomaaliya masena ka mid ah. Labadatan kacdoon marka waa laba kacdoonoo markaa firisida hadda soomaaliya albaab cusub u furay oo dowladnimadii iyo rajadii soomaaliya soo ceshay, waana laba kacdoonoo taariikh ahaan dib u dhacaa. Daraawiishtu waxay soomaaliya ka fadhiday min beledweyne ilaa sanaag, min eyl ilaa galbeed. Sid maxaa abdulla xasan abaadulaashi waxaa ka mid ahaa ismaaciil miro oo nugaal xukumay iyo indhaca iyo ninka loo jiray indhaceed daamayay oo sida hiiraan joogay. Waxaa lagu hayaa taariikhda sid maxaa abdulla xasan saddex jirba waxaa la yidhi indhiis ilma ka yimaada. Mid ka mida waa markii loo soo sheegay inuu dhintay ninka loo jiray indhaceed daamayay oo faraskiisa uu ka dhacay wadnuu istaagay. Boqol sano ka hor dadkii taariikhda lahaa oo u dagaalamayay xornimadii Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya inay dowlad hesho waye labaatan kacdoonan hadda u istaagay inay badbaadiyaan mar kale calankii Soomaaliya inuu ka babado min Kenya ilaa Jabuuti. Labadaba marka waa laba kacdoon oo ummadda Soomaaliya laga rabo inay taageeraan oo ay garab istaagaan si loo gaaro dowlad Soomaaliyeed oo taama oo calimka dalka oo qarnimada buuxda oo awoodda usoo noqoto oo Soomaaliya maamusho. Waayo dowladda sugaynay, dowladda u dagaalamaynay, dowladda raadinaynay, waxaan u baahanay ilaa hadda waa dowlad Soomaaliyeed oo taama wey. Waxyaalaha kale oo jira oo dhan way jiraan oo dhibaatooyin badan baa jira, laakiin waxaan u baahanahay gawaarida in lala dagaalamo oo lagu taageero gacdoon ka socda maanta Hiiraan ka socda oo ka socda shabeelada hoose, shabeelada dhexe, galgaduud, mudug, meel walba ka socda, iyo dadka lagu garaacaya laascaano oo leh annagu waxaan doonaynaa dowladnimadii iyo midnimadii calanka Soomaaliyeed in lala taageero. Waa ka baxay.